salaadiinta boqorada iyo ugaasida ka soo jeeda gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil ayaa shir jiraayay ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay ku shaaciyeen shir lagaga hadlayo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliland, kaasi oo dhexmari doona beelaha Garxajis iyo sidoo kale beelaha Barjeclo. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciid Ducaale iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida beelaha Barjeclo. Shirkaas oo ujeeddadiisu ku kooban tahay sulxi, yacni nabadgelyo amniga xaqiijintiisa iyo markaa turxaansaar waxyaabihii la kala tirsaday lagu turxaansaarayo iyo xaqiijinta amniga ka qaranka iyo ka beelahayagaba iyo ka beelaha Soomaalilandba wixii kartidaydu ay gaadho waxaanu rajaynaynaa shirka u rajaynaynaa iyo dadka dhammaanteed reer Soomaalilandba tawfiiq. Waxaanu taagannahay inaanu warbaahinta gelinno oo aanu ogeysiino, waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa in Burco lagu qaban doono insha allahu tacaala bishan July 20-keeda shir weyn, shirkaasoo ay ku kulmi doonaan beesha Garxajis iyo beesha Habarjeclo iyo beelaha Habarjeclo, gogashana ay dhigeen oo leeyihiin beelaha Habarjeclo. Waxaanu markaa doonaynaa inaanu baaqani ka jeedino shir gogol la dhigay oo ay dhigeen beelaha Habarjeclo oo ay iman doonaan insha allahu tacaala beelaha Garxajis oo ay ku wada hadli doonaan insha allahu tacaala, kagana tashan doonaan nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii la mid ah iyo turxaansaar. Arrinkaasina sidaa loo sheegay Suldaanku uu sheegay waa arrin nabadgelyo, waxa weeye waa arrin horumarineed, waa arrin qaranka iyo waxa weeye sare Soomaaliland dhan ay ku farxi doonaan insha allahu tacaala. Taasaanu doonaynaa inay ogaadaan oo ku diyaar garoobaan qolada Garxajis 20-ka bisha insha allah bidmillaahi kariim. Shirkii aanu galay ayaa waxa ka soo baxay intaa la sheegay oo ahayd bishan aynu ku jirno 20-keeda in beelweynta Habarjeclo ay beelaha Garxajis gogol u dhigto magaalada Burco, shirkaas oo ah shir nabadgelyo, turxaansaar lagu midoobo, lagaga shaqaynayo wixii awooda beelaha Soomaaliland iyo dalka Soomaaliland. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.